الله معلش وحا يقو اي انك اسك عالم التالي دان جوغنا وحا يقو اي نتكي كوس وحا ودن كان اسك عالم التالي دان جوغنا افريكان دانتا والله مرك اصحابي وهذا الكي ويقو اي انو هذا الكربو صومالو حكومة هم انو تبريها فيسبوك وحا كدعا واكا قاب صدي بكوس وحا وهذا كوران ان هذا الاري تي اقرع دي اللي باتي دي اقرع دي الوالوغا muxuu ahay horta waad salaam ayaan salaam aleekum saawlooda dhintiin ilaahay idin xafido hore waxa idin dhahay soomaali waxay ku mahmaadaan baroorta orgiga ka weyn saw waxa gartan ma awl waxan linkan wuligis khayr hasa khayr wuligis walaa mar marsoonay ninkan wuligis in motion laga keeno laga rido maarta la jiro zalmada laga qaado walaa loogu tala galsana saw waxa gartan ma in maskiin kan kaligiis liiraahdo mooshina laga keenay waa la ridaa ya wax aqal gal aan wax aqal gal ma ahan soo waxa gartay ma muxuu ahaay in qeyrana ma dhacaayo dawladda dhan hal la wada rido la farmaajo la xil dhiban la wasiir hal la isu daraaco laakiin qeyr kaligiis mooshina laga keenaa sheekada farmaajo waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya farmaajo aan la hadlo farmaajo horaan kugu sheegay waxaan ku dhahay hadhow waxa xil dhibaatada waxa rabaa markuu ra'iisul wasaaraha dhaco in adiga ra'iisul wasaar kale soo magacowdid soo waxa gartay ma ra'iisul wasaar kale markaas soo magacowdid ra'iisul wasaaraha kale waa lagu celinaa arahantaas ku sheego ilaahay googiyaanana been ku sheegid mid galabaad soo magacaabi waa hadana waa lagu celinaa mar saddexaad kan adaa is cazinaay soo waxa gartay ma marka khayr kirgis maxaa meesha loo keenaa لا مدحوينه لا رئيس الوزراء لا وزير لا حل دبان كلها لو ضبحوا صومالي بها كو هلا سو بلا لكن تارجت وحا لا دغنا خيره وحا لا عقل قال اماهن والله وح بدنا كغابسد خيره هدي لريدو حمرنا هو سو دراعه نينكي اساق لو خيره ادنا سو قيسو نينكان مخو هاي عندنا عاويده مخو على القلب دغ حوانا وا بركه سو وحا قرت ما وان اوغادينا هادنا وان سوماليين dawladda kaliya dawladda Itoobiya waxa ay raadinayso waa in ay maanta muxuu ahaa lagu baashaalin Soomaaliya hal loo kala diro aqligina lagu ciyaaraa soo waxa gartay ma meel kasta mudaraad laga sameyn kara meel kasta buuq laga sameyn kara oo laga waxa la heli kara in aartay muxuu ahaa xuquuqul insaan ah jira laga soo daay laakiin aqligina lagu ciyaaro oo dawladda la rido oo ra'iisul wasaaraha qalbiga fiican oo maanta Soomaaliya saa dadkii dhan nolosha isbedeshay oo shawaarac isbedelan oo daacad ah hadartan xasan khayr in la rido xasan khayr kaliis ma dhacay il madaxweynaha iyo muxuu ahaay wasiirada waliba hal caawo kalmad aan ku hadlayaa laba xil dhibaan oo wallahi magacooda aan mar dhaw sheegi doono hadaan xil dhibaanada laga qabannin waxay u dhigmaa laba naagood oo jidana la jooga oo baqbaqaaray warka wadahi go'ay oo isku dirka iyo ku caanbaxay xumaanta labadaas xil dhibaan hadaan xil dhibaanada laga qaban dawladda maxamed abdullahi farmaajo ma shaqayn doonto dawlad ka dambaysan ma shaqayn doonto soo waxa gartay ma labadaas xil dhibaan walle mar dhow xaraaqaan aan oo labadaas xil u qabo labadaas magacood mar dhow waa ku soo dhawaaqi doona soo waxa gartay laba xil dhibaan hadaan laga qabana xil dhibaanimada xil laga saarin golaha baarlamaanka wallahi iyaga dhexdooda isku diraayeen subxaanallah laba naagood oo jidana la jooga dabeecadooda leeyihiin subxaanallah warka ma inta wajiga ku tusaaya waa maal kalean hadda wajiga kalu meel kale tusaaya hadda maanta wajigaanu arkaya waa la jiraa wajiga kalu utagaa wuu la jiraa soo waxa gartaa laba xil dhibaan haddaan laga qaban baarlamaanka soomaaliya ma jir doonto taanishe inta facebook jirana dawladda soomaaliya oo dawlad jir doontana ma jirto soo waxa gartaa ma khayr mana dhacay khayr haddii ra'iisul wasaaraha laga qaado qasama billaah caawo kalmadaan igu qoray ara kowka bilaaba alshabaab ana maal gelinayo hadda laga qaado ciisan kii ilaado xasan khayr because xurmaan iyo qudad iyo qabiil idin ku jirta saanad muxuu ahaay murursadaha ku noqon karaa ra'iisul wasaarma idin ka taa soomaaliya rag badan aan ninkaan u soo hanjabooyo soo waxa gartay ma aqliga idin ku jira hadday muxuu ahaay arabtana muxuu ahaay khayr uu ku dego ciqdi idin ka buuxa saanad murursadaha ku noqon karaa ra'iisul wasaarma idin ka tahay baroorti orgi ka wada laba dhagax sheekadan laba dhagax waa ka weyn tahay iyo marmarsiyadan soo aqta maskaxdina ha lagu ciyaaro dadkan ogaadeen iyaga wada dhasheen cid muxuu ahaay ayagii laba jabhadood u kala go'an ayagii on erf iyo dawlad kale ah marka wayaa la isku kiyaa Soomaaliya aqligina lagu dheelin dawladda yar idin dhalatay
يا رجل زارها المسكين كه الداعدة وزير اللي حساب تم وزير اللي حساب تم كريه أنا كان فوضى الكوران لا أنا كان دبق لاي شقذين دبق لاي أو محوها هاي محوها هاي شقذين دبق لاي أو نبارة أو لي ما تمحاقبة سلك محاقبة أقلينا لقول إلى مركز وزير ذي لفت جودي حل دبانا نقار رشة كسرة موشن كنا قسم بالله لبنان أو برلمان كوجرة هدار لقى قبل لبلاسنا مرتو مرتو علك أن قبوا صوبنا تقدرنا لبلاسنا وحنا نجمع لبنان جودو جدو إلى جوجل لبلاسنا برلمان كنا لقى قبته حسن خير ما دعى كنا ما دعى موشن لقى ما كنا هدي أسكت ده موشن لقى كنا حسن خير حسن على خير والله والله عاوع يبله هدي حس لقى كنا كو معارك وحك استودعه تكو مالك اللي صار يقف الشباب بكون سوحة والدين وحاس نمو وريس نمو الرسالة وريس الوزارة من نقل مدحيرة من نقل مكعيلة إذن هاي نكال مسكين كأسيدي سياتر بتال أسكور كنتان صومالي وحاس كور كنتان أسكور كنتان خير إيا رزول إيا مدحينها والا بنو سيدو إيش مارتي وإلما أبتي قد أرتال أسكور كنتان ورياضة حشوضة صومالي حمد محانت إسكدافة من وادي الشيغة يا من وادي الشيغة annaga wada dalanay ogaadeena waa dad wada dhashay ayagii wada dhashay kala jabsan oo qaarna caaw sawirka inta laba dhagax soo qaadan ku qordhaanteena ku kortumanay sawaxa gartama qaarna waxay sameeynaayaan qaarna waa u banaan baxayaan oo oynaayaan wari dadkan waa dad ogaadeen waa dad wada dhashay waa dad iska keen xiga ogow si kasta oo xunna hadana waa isku dad wada dhashaana yaan la idinka dawladiinan yaan idinka baabeenin ninkan qalbi dhagax waana adeerka waadana adeerka إنه صبح إنه نال هذا نجا وذا جعل لكن دولد محسن خير إيه فرماجي الله قوم المرسون فرماجي ديبي شنبلا شديبي كان شنبلا شاتو ديبي يهدو خير ديبي يهدو ككل ديبي ها وذا هذا الأدو كل قدام منا القدام ما يكره ورسح هذا حي يكون قتال كنا كنا بتجلان ولا جهل كره وانا اللي جه الشين كره ساكو كنت خير لا ترى موشن على كره برلمانك الله الله يعني ماك برلمانك قسم بالله واقع أنا إذا كان موشن كينا وحاول وحاول كل ساعة تم سامد وربا ساب ساقول كوكالتا مورن كان كلا الصومك عبدنا سلعة قاتل كل برلمان كان مكوا كجيران كل حلالكم جيران كل واحد عنا وضع حرام وين حد هذه الشيء وجن كملي يقرفت قدر سواء حد تمام خير هذا كان تان موشن وح عرضه تان حرام وين وح كنت هجتين حرام وين سواء حد تمام مدور بحكم في كرا يقول كذا نيرابي ملك يقول كذا تركيا عرفتنا خير كل دم خير ما دعاي ما ديدن دولة من وإلى حل دبان حتى مجرو ما بجرى أرتى لا بقول سنبات الحلبان ينكر كلا لنا هاي قلها سر ملحوية للي للي من حلوية هي جواري وح إسلام ما تهدين كل جين قل يدير كذا وتهين سواء قرت ما هل مد محوها هاي دو ما قلبنا نحن نقول حيها فرماج هدقو خير وادقايا قدامها برلمان كهدقو خير وادقايا وزير الحلبان لنا هلا وضبابي من بكل بلاو هلا قبح على قصاب لابا 4.5 ما جرى دونتو لكن أقل جدتك هدار ترى كل دشان أمر بمشي لا كره والله أنا جنب محوها هاي فيسبوك مشي كسوة وابحها أنا بقول على عين دوتة بقول على عذاب دوتة هو كارس أنا كل جعلها من جرتو صراحة تمام لكن قسم بالله علي العلم إنه سر الوزارة خير كفي عن إنه سن إيمان أنت أصلا وافيرناي وكجاب سناي بوس تيجي جوجر يقدم بس ما جرناي أنت أصلا وكجاب سناي لكن إن خير الصومال حكم ما لا نكى الساقس وحير أدمسوا قيسو إن خيرك كل جستارك لغة دكتور no way ومركز سوق على فيسبوك أرك موشنك يا حل دبانة أنا محوها إيش كوفة شلون لابن إن أو حل دبانة أو حل دبانة حد على جق قبنين حل دبانة مر قسم بالله الدولة في سعر سبج تلا بلا عني لابن عقود جد جوري ال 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 المحوها إيش كده بعدين صراحة قلت ما من وادي شيء جايا سومالي نكال السوداي نكال محو هاي حرن أنا قلت لكين يه أنا قلنا قلت شيء محو هاي هلا هلا إسلام مارت مظاهرات يشيك كلا يهول كلا أن أنقلنا أدونك حقوق الإنسان أجرة أدونك نب واحد نبكو أبنيه لكن إن محو هاي رجل زارها هذا عو هلا ردو هرا إذا كوك الشيء أول اللي ممكن حدك ما راح ضوها وحاس يا كلا أن حدك يو أيه قلت برمك نفتي قاضي واحدا يرجع وزير كشاك يحل بان كشاك كل وامرك لو ذي بقى قلب دقح يجا وكل الدبي دولة قلب دقح دعات منه فرماجنا هبحه رئيس الوزراء وابحه جواره هبحه
horta golaha sare aqalka golaha sare haba la baabiyo maba maqlin maba jiray wax loo aqalka sare iyo aqalka hoose waligaa ma maqlin inta noola waligaa ma maqlin marka sheekadina waxa waaye baroorta orgay ka wada sheekadina awla sheega dhowr barood kor videoguna waa ku jira marka aan dhahay ra'iisul wasaaraha waa la ridi doona motionka waxa lagu talagalay farmaajo in uu soo magacaabo ra'iisul wasaar kale oo loo diido mid kale uu soo magacaabo oo loo diido saddexaad kan asaga inuu casilo waa marka farmaajo aqalkaaga ayaa lagu dheerin nin madaxa taa nin madaxweynaha taa wallahi ninka madaxweynaha Itoobiya waa la hadli kartaa waa wax waa islaafsan kartaa kasoo waad ka soo celin kartaa qalbi dhagax muxuu ahaay xalal dabada hala raadiyo laakiin runtaan kuu sheega rag dadka soomaaliya lagugu soo kicinayo gaalkacyo kacayo mudaaharaad sameeyo ameerika u kacayo mudaaharaad sameeyo muxuu ahaay halkaas mudaaharaad ka sameeyo waxaas dhan dadaa lacag bixinayo dadaa raba in adduunka kugu iftiimiyo soo waxaa garta ma waxaan dhan dadaa ka dambeeyaan aqli yeelo ninkan ra'iisul wasaarahan jagada ka dega dhihin sambalooshana ka dega dhihin sambalooshe hadduusan ahayn nabaddan soomaaliya maanta lama dhex socdeen qarax maalku kasoo baxaan ugu horeysa maalku uu joogana shimbir ma dhaqaaqdo soo waxaa garta ma nabad iyo naxariisna ninkan ugu imow dad dowladdaadan quruxda badan yaal kala ridin haddaa wax kala tuuraysid xildhibaanadan kala shaandhee xildhibaanadan meesha isugu yimid ku waana shandhe shandhees ubaan ku waan shandhee soo waxa waxaa garta ma farmaajona mala diida aqalba dhagax ma wada rabnaa daacad ma naga wada tahay dowladda ilaa xasan shee muxuu ahay ninkanidaa ilaa farmaajo khayre jawaari dowladda dhahay isu wada raacda laakiin hal nidanaa taarget laga dhiganaa noway midaan qaadan kara maahan mana yeelaayo xasan khayrena ma dhacaayo caawi bariba garabkiisaan joognaa boqolaalaa jecel ninkaas ilaa masaakiimintu luuq ugu tagaay ilaa masaakiimintu wiilasha yar badda laa kula ciyaaray ilaa wiilasha ilmaha dadka danyarta wada xambaaranayo war xaggee u socotaan waxay ku cayaaray dowladda Itoobiya ku ciyaaraysa isu kindiraysa awl bina aqli badanle soomaali waa lidin ogaa soo waxaa kartama annaga haddaan runta ka hadlayno dadkan ogaadeen iyagaa wada dhasheen kuwa maanta intay sawirka qalbi dhagax qaaday ee caruur aqla caruurka ah ee muxuu ahaay sawirka laba qalbi dhagax ku istaagay ee ku kordhaanteynay waa ayaan darro kuwa u dooday ee derbida isugu garaacayana waa tol kuwaana waayo muxuu ahaay waa tol ogaadeen iyagaa wada dhashay ilaa saqiir ilaa kabiir waxaan maqli jiray mahmaha ay absamuu qabo aba iskuul meel mawdu joogto warna iskuma seegana hadda idin sheego ogaadeen meel mawdu joogan war kale iskuma seegana ayagoo mucaarad iyo muxaafid lay haddana markay xagga arkaan shaarba iska dhukadaanay waran aadar tol baanu nahay dadkan iyagaa wada dhashay ha isku maaragtay dowladdeenan ayaa loo ridin ninkaana insha allah waxaan rajaynaynaa xuquuqal insaanaa jira adduunku waa badan yahay war haddii laga hadlaayo nin nin wiil habeenkii u aroos ina maqtal daahir ibraahim la yidhaaho malayna habeenkuu caawo kale gaba u guursaday aa dowladda Itoobiya qabatay malaha labaatan sano wuxuu ku jiraa jeelka hal qof oo laba qof oo u mudaaharaadays oo muxuu ahay laba qof oo ka hadlaysa ma maqal waa ibraahim nin la yidhaahdo waxa malayna ibraahim la yidhaahda waa ina maqtal daahir ugaaskeena ayaa dhalay soo waxaa kartaa hal qof oo ku mudaaharaada ama hal qof oo dhaha ninkaas habeenku guursadaa la qabtay ilaa malaha labaatan sano waa xiranyah laba qof oo ina maqtal daahir waaska reeha muxuu ahay ogaadeenaa dhale suldaanka ogaadeenaa dhale maxaa looga hadlaya laakiin halkaa nin waa la qabtay caalamkii oo dhanoo dhudhudhudhu wixii dhan televisin kuriya dacaayadda dacaayadda waxbay kaaga horeysaa sheega dacaayadda la yidhaahdo wax walbay kaaga horeysaa war haddaad rabtid inaad bakeri biya u ku gadmo haddaad iska dhig aad facebookyada iyo twitterka aad saartid bakerigaas biya waa ku gadmaa laakiin bakeri subaga haddaad meel aad dacad u gadanaysa cid kaa gadanaysa malahan wari adduunka dacaayadaa la isku dhaafay dacaayadda aad muxuu ahrataan inaad farmaajo iyo khayre ku ridaan hadday arrun aad sheegaysaan dowladda dhan ha wada dogto ilaa xildhibaan ilaa baarlamaan ilaa madalesh kulli eber ha lagu soo wada noqdo ma diideen khayre kari istaargad ma noqonaayo intaasaa idinkaga tegaaya muxuu ahaa khayro ha guulaysto ha jiro ha joogo ha noolaado muxuu ahaay waxaan kaloo halmar kelmad ku darsanaya ninkila madaxweyne cabdullaahi maxamed cabdullaahi farmaajo maxamed cabdullahi farmaajo haddaa ra'iisul wasaaraha aa ridid ogow sheekadan hadda koorna waa kaala hadla fariin waa kuu soo diray haddii aad ra'iisul wasaaraha ridid ra'iisul wasaare kalaa soo magacaabaysaa waa sheekada ay damcasiina xildhibaanadan calooshaqaystayaasha waxay rabaa inay guryo ka gataa nairobi iyo turkiya waxaad soo magacaabi doontaa ra'iisul wasaare kale way kugu celinayaan mid labaadood aad soo magacaabaysaa waa kugu celinayaan sheekadan waa sheekad islaba nin oo facebook ku jira ka dambeeya
saddexaad kaada isacsili doona marka madaxweynaha kale la dooran doono ilaa ninkan waanu anaga kugu shubeynay 100,000 laba 100,000 nimanka waxay rabeen inay guryo gataan soo waxaa gataa laakiin khayra guri ma gadanaa khayran baalta milyoner waay hadduu lacag wax taraysa iyo magac wax talaa khayra horuu lacag iyo magac u lahaa wuxuu damcay inuu dhiso idin hagaajiyo laakiin waa garan weyseen marka muxuu ahaa ilaahay runtu waa nagu wada jecel yahay motionkan baroorta orgi ka weyn motionkan waa ka weyn tahay muxuu ahaa ninka la yiraahdo calqalbi dhagax idinkaas marmarsi ahayd sheekadaha sheeka laga dambeeyey waay laba nin oo facebook ku jirtaana ka dambeysa oo laba nin oo ku jirto xildhibaanada oo labadaa nin haddaan sheegana wallaahi fa xildhibaanadaas labadaas nin sida maaratay geed suna looga carari doona because waa laba nin oo u dhigma laba naagooda jidda nala jooga baq warka iyo balaayin iyo la wareejinaayo soo waxaa garteen maaha khayre jir oo joog guuleysa weliga khayre caqalba dhagax ma dhiibin farmaajina ma dhiibin waa loogu talagalay sheekadan waana laga dambeeyey haddii la etoobiya niman hal nin oo loo dhiibay muxuu ahay adduyo ku baabayso ninka la yidhaahdo ina maqtal daahir muxuu ahay aan weliba caruur aan weli dhalin oo isagoo shaab ah la qabtay ilaa haddeena xataa miriqdiisa 20 layahay oo ku xiran etoobiya ma laga hadlo maa ninkaas looma daahraado laakiin dacaayada wax walba waa ka horeysaa dacaayada shay qaali ah waay ogaado markaa rabtaa inaa wax galataa facebooka soo saar facebooka haddaa hal tarxad soo saartid oo tiraahdo beeca u rabaa dhurururu waxaa laga yaabaa inaad sheerka iyo madareesh iyo in adduunka dhan laga wada fiirsado laakiin haddaad tiraa bakeer subaga ah oo asli ah oo sixinaan gurigay ku gadaa cid ku imaanaysa ma jirto dacaayada lagu haayo facebooka gaal ka sameey allow kaas cudur ku keeno ilaa maskaxda ka wareertaa because dowlad nooma dhaqmaysa intuu facebook jiro soo waxaa garta ma khayre jir oo joog weliga ma ogoli khayre inkiris motion laga keeno ma laga khayre noolow oo adduunya ficnicma aakhira faljanna ilaahay kaaga baryaa xaasidka iyo cadowga ku daba kacay eemooda seeba nin reer murursadaa ra-iisul wasaare ku noqday war waa lacaay war waraabaa lagu tilmaamay war dadkii culimada ah wax walbaa loo geystay war wax walbaa dhahdeen weli xataa muxuu ahay weli waa dayn laadiin haddaa caydeen haddaa maqaar ku sheegteen haddaa dhahdeen hilibay gadi jireen haddaa wax walba dhahdeen weli murursada waa idinka nasayn lahay soomaaliyeed war murursada waa dad jira waa culumo waqasaba billaahi dadka soomaaliyeed dadka ugu dhib yarna waay soo waxaa gartaa murursada araaqa saddexay salaad sabtii furculus dad gobgob dhashay ah waay soo waxaa garta ma xamarna soomaaliyana shalay dagaalkii ka dhacay iyo dhibaatadii ee dowladan ku baabaday laba qabiila madax u ahaa haddana dowladaha baabaysan laba qabiila madax u ah labadaas qabiil ilaahay annaga isoga ilaahu naga qabo ilaahu rabbiyo raxmaano naga qabo ninkaana haddaa isleedin murursada waayo muxuu ahay taarga badban male murursada iyadaa loogu yimaadaa magac iyo culimo iyo diin iyo sharaf waana dal jira weligoodna ra-iisul wasaare ahaanayn insha allah nagsaga kusoo xigtan ra-iisul wasaare waxaa ka noqon madaxweyne waxaa ka noqon doona muxuu ahay khayre haddaa rabtaan inaad muxuu ahay dhiig badan daadisaana hadda ogow dadkan hore israa'iil waa dadkan dad dheyela maaha dad murusada dad dheedheela ma ahan haddaa rabtaan burbur soomaaliya maanta waxaa ra-iisul wasaare ah la rido wallahi nabad inaysa soomaaliya jirin wallahi 91 aan ku noqonaynaa 91 aan ku noqonaynaa haddeed maanta khayreridan jooga adduunku nabadaan ku joognaa diyaaradaan noo diga eelaboolaan qabnaa isbitaalaan qabnaa caafimaadaan qabnaa nabadaan qabnaa dowladaan ha ridina maa ridin sooma waxaa kala qaadaana leedihiin intaasaa uga baxaya waxaan leeyahay ninkaleeda khayre jir oo joog oo weligaa jinka la dhedhel facaaga foodiisa allaha kaa dhiga adduunya ficnicma aakhira filjanaan ilaahay kaaga baryaa insha allah cadowga ku heshiina khayrow ha la yaabin anigoo maskiinoo ubax ahba boqolaal qof ay wada neceb aanan waxba haysanin oo intaas adduunka igu neceb inaa caawa baaba oona dhinto ogoo qof lagu maqan yahay ama qof la daba kaca daartino qof jira waay ilaaha kaa dhiga nin jiro oo jooga soo waxaa garta ma cadowgaaga ha u bixin cadowgaaga caano macaasi lacabkaaga iyo samaan kaxunku xunba labadaba ha u dharji waxba kaama qaadaan jagadana ilaahay hadduu kuu qadaray khayre inuu ka dego waa ka degaa hadduu ilaahay u qadarina ama qayliya ama muxuu ahaa qalbi dhagax ku marmarsooda ama ciddaa doontaa ku marmarsada sheekada waa baroorta orgi ka waa seemurursade uu ku noqon karaa ra-iisul wasaare waa sheekadiini soo waxaa kataa 3-9 sabti ifur culus murursada qabiilkiina ha jiro ha joogo ha noolaado ha ceesho soo waxaa kartaba waana ahaanaa ra-iisul wasaare marka ka xogtan asagaa madaxweyne noqon doona khayre insha allah guuleysan weligaa
jir oo joog kharo jir oo joog cadowgaagayo naagtii aan meesha ka soo caytay tara qasama billaahi wa hadda sheekow barta caydi saacadii saacadii kala blog inta inta nabada ku rajacay iyo wanaaga jecelay oo facebook ay ugu jiraan inta nabada arabin oo baxayaan soo waxa gartamaan ani cidan u baahanahay oo ilaahay subxaana qaadirkeen ma jirto cidan ka baqayra ma jirto hadda aqaanta inuu khayr dhacan khayr kiris ma dhacay dawladuna isoo raacaysa daadacnimo ma jirto qalbi dhagax cidniga maxay tu waadarkay Soomaali xukuma ma jirkiis lahayd jiidinka ma qasro waadarkay dibkiis waa dhiba laakiin in hal nin target laga dhigto diyaar u mihi in dawladda la ridana diyaar u mihi farmaajana waa jooga khayrana waa jooga jawaarina waa jooga ma diideen jawaar waa baxa khayr waa baxa farmaajo waa baxa xil dhibaanada dhana waa baxayaan wax xil dhibaan lama jirto goba sida Mareykanka bilaabeen oo gobol gobol qoryoole jalalaqsi baladuna hala soo darto muxuu kale soo waxa kale shalay xasan sheekh markaan dhahay war xasan sheekh waa fiican yahay aywa gurgurte kan waaye calalala qoslaay boqol magac hadda kana wuxuu noqday ninka dheera farmaajana in magacyo badan loo bixiyo oo la yiraahdo armaajo xaal armaajo kan shalay maxaa facebook wali ku jira waxaa arkana bari magacyaha u yeelina tiya maanta taagan durbo magacyaha u yeesheen durbo waa caydan yaa idinka amaan helaya aqligana hal ugu dheedheelo xildhibaanadan ha idinku dheedheelaan xildhibaanada naftigooda soo abaabulay in mudaaharaad la keeno iyo dareeshi ayay naftigooda waa soo waxa gartan ma ayay naftigooda waxay rabaan xildhibaanada guryada turkiya iyo nairobi ka gataan aqligana hal ugu dheedheelo marka laa xildhibaanaan fiicnayn laa aqalka salaam fiicnayn farmaajo iyo khayr waa u tashatay laakiin meesha ugu tashatay ilaahay subxaana qaadirkaa joogay ilaahana idinka celin doona ilaahana xaqan ilaaha u helin doona insha allah xaqan ilaaha suu maartay gobolka barma sidu intaas dhaloo qalqalay oo maanta ilaahay ugu heliyay uu ordigaar ugu diray insha allah khayran ilaahay shimbir khayr qab u soo diri doona kuwa daalibka isku diraya ilaahay masiibo ku ridi doona insha allah kuwa ka xun khayr ee inuu noolaado diidi magac ay sharafta u diidan afartaasan u diidan waaqana waan waheli doonaan horaan idinku sheegay xidig iyo nimankii ku shiraayay sheekada markay socon weysay waxaa la keenay cabdiqalib dhagax la sii dhiyay la dhiibay yaa ka dambeeyay ra'iisul wasaaraha farmaajo iyo sambalosh maxaa sidii xastaar ka looga dhigana wixii ka dambeeyay iyo wixii kale ma hadii mal ila sheekada qira qira saasa dawladda dhan la wada may wada ma la dhaalo waa wada baxaan maxaa sababta qaranta taaga looga dhigana naway khayr khayr ma baxayo waa jooga waa jooga waa jooga waa jooga subadiidan ya Soomaali dibka ka bilaabma didiga damin doona saasaan idin kaga tagaya kuwa caytamaayana qofkii caytamaa anim kala jecli naag caytanta aniga adani garaacayna naag caytanta wax ku imaartay soo caytana ma kala jecli naftigaaga Soomaalnimada daacadka ma ahan hadaa qof caytamaa daartid qof aan daacad ahayn wa Soomaaliya hadii daacad ka tahay ama run sheegaysid ama muslimiin ma kugu jirto bax boor ma aad oo ilaahay janno ka bariyo oo muslimiinta u dagaalgal laakiin facebook war hala soo farsanaaya iyo nimanka naagaha iyo warka raadinaya oo dadka xumaanta ka raadinaya oo qaar iyo farmaajiyo dawladda inay baabaan raadinaya ma isir sas mana soconaysa khayrana waa joogaya waa joogaya waa joogaya taas hadal ku sulamay khayraha hadduu dhacana Soomaali dambe aniga Soomaali dambe waa ka baxay anaan mucaaradka ugu dambeeyay cala dheer anaan maal gelinay cala dheer anaan maal gelinay saas aan kaga tagay farmaajo somahan aqli yeelo farmaajo fakar ku wees shalay maalno tan waa soo sheegay saddex bilood ka hor in khayr baay dariiq la rabay in laga keeno motion motion kaas markuu akhira uu ku baxo adaa mad kala soo magacaaba waa lagu cilna labada soo cilna waa lagu cilna saddexad kan adaa baxay joogadan awal aad dhigi lix bilood ka soo wareegtay aniga meeqa la sheekaysan jir ku dowlad ku sheegay ku waxa ku jiray lix bilood ka soo wareegto lix bilood kadib mooshina laga keenaa meeqa maqla maalinku qabtay ilaa up to now mooshina laga soo wadaa waxaa la rabaa waa iyagaa isku celcelinaa lix bilood aan sharciga u yaalo adduunka waxay tahay madaxweynaha waxa mooshin laga keenaa kara lix bilood lixdi bilood aa dhamaatay lixdi bilood markay dhamaatay ilaa up to now buuq ayaa socda soo waxaa garta ma marka muxuu ahaay kuwa caytamaaya ee raba magaca inaa meesha ka soo hadlo naya hooy magacaaga meesha kuma qiimeynaysa waxa taa adoon jirnaa magac intaas qof ku jirto inaan magacaaga ka sheeg diyaar u miyey naya get out soo waxa garta ma horaan kugu sheeg in motionka laga keeni doono ra'iisul wasaare khayr markii laga keenana aad mid labaad soo magacaabi doontid lagugu celin doono mar saddexaad aad soo magacaabi doonto lagugu celin doono marka dambana adiga lagu fulinshi doono
أدي بركة بق أدي قاعد عشرين دولار بيكون سنين مدحونا ما عدت سعونا نروح معهم تيا ما تتاجر مدحونا نكان خير لي له ونزل زارك قيمة بدن وكنا حريص بدن وكنا عدسن مسوا مجا عابد دون تد سوى حق رتمه وأنا شيء كرب الله رب إن أدي لقو قد ميو هكيلن ده كان ولد قبيل يحمانا قلبي كجرة شلي وحلو لقوم الدهر هذا نكلي له هذا حلا شلي مك حسش شيخ أن له لا يوا خبر مرك أن له لا أن حسش شيخ أن أن ده يحصل ونضاف مدحينه ونضاف واجدين وأنت أركل عيني حد أنا ما ت مدحينه وحلا عيني مدحينه فرماج هذا العيني مدحينه كان خير الرب إن موش الله كان برلمان كان إنه كل عيارة الصومالي أقل يش حل بنضان أم بقى يتأهين أو إذا كل دلالي نوع الباك كجرو برلمان كان إلهي كعب صدق وحلال يحرام الدين إلهي نوك حرام حلالي أو دولة دين أن أوجد نلقو بابيناي أن هل نرعك يسوي دجت سنو دولة دين يلا بابين عقل نجح سمان إلهي بنو برينا أذكر كي الله عدو قاعد سجل الله كسر عدايو الله كمصلحه إلهي بحور الجناة إن أنت سقف أود دعس إلهي قال هذا سنو هاي ستك وعبيد كرا لكن حمار حمار لو مصحه سواء قلت ما دول ذا هذي كشقة ما دي ده سما هاي أنت دو توب يدل هذا اللي سواه السنة وحكي شان أنكل هلنا السلام عليكم تانك بدن مسيح هذا كلام قال بدنا لحنا قال بدنا لحقفك ديبي قال بدنا لحقفك ديبي أيق أسر أيق أي هل فيري قال بدنا لحقفك ديبي وإيمانة ووال الشيء كرا قفك قال بدنا لحديبي ولا سودوجي لكن ما حد هرج لغريقة خيره ثاني شيء قال بدنا مرك كلجس أذنك وأذنش وحنا كنا سبق هدا قدي سبق وقولنا ألف ديد وحكا قدر أي مره لكن هدا سيد عدي أف شاشة الميديم كسوس سرت وأكون قد مايا وابنك إبراهيم مقتل داهر السودان كي أوغادن نيكا ودلي صدق سنة أربعة سنة وكل حرم توبية كاس محمد دار الله وسميه شكلنا قال بدنا وادد شكل سكود أوجي هوا ثاني شيء أن ألف ينكر اللي راهو عبد عمرنا وضد وضد الشيء عبد عمر أن ألف وضد وضد الشيء وذكر الجوع ماهن وهذا مرك هذا مودينا ذيك مع يكون الإنسان والله ضد وضد الشيء عبد عمر أحمد حنا كل كشلان ينكر أن ألف مرحلة ضد وضد الشيء مرك الإنسان كان في شهر بس كلهم كراين دول الدنيا لو باب بيننا أنت سألك كتير السلام عليكم أنت سألك كتير قاعد دك عند دوض الشواء وقاعد عند دوض الشواء كان كركو عند دوض كوكر تمر على سور قاعد خل بنجح يكنوا سوا وض الشواء ما وقاعدين وأبسمة هراء إذا كل شيء وقاعدين مال موجود جغنا ورنا إسكو مستعجنا إيه قام مال موجود جغنا هدنا سود أوجي هنيا مركب أوكي خلاص إني رجعنا خير لقى مريدي كرو موشن لقى مكين كرو دولة موشن كلا جا كينا حسن خير هدار تانين ودعه فرماجنا هاي الساعة شلو قدومها برلمان كان هايس عشرو خير مركز وعسلمة لكن خير تارك لقد قرأ برورت أرقي كوين واسوان المرصدة وكونا قكرا رزول زالة سامان حتى بحالك لا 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 ذهيني لابنا نحل لبانا وكجر برلمان كان لابنا قد دلول جو قد عدد ليهين حق الله سكواسنا السلام عليكم وانا كبحا يا ماشا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت عايتتنا ما كانوا يجعلي انت حقق كل سنه حق الهي هاي البركه انت حمانه الدوله دي هذه السنه الهي هاي اللي قبطه حاسدنمده الدوله لو سو افتنت حدا ديدين الله يدك جزاء الله يدك جزاء سين دونا قفك الدوله داس حمانه الدوله دي الله كجزاء سين كنبد الرادين الهي عافيتك ارساق دبه وزياده السلام عليكم والله يا الدنيا وانك محو هاي خير وانك كلية رزول الزارها ايه انا اركني ما انو حقبت كيس صار علي ايه ساس شقدو تاقل ايه وزير رضي او ييراي وداهي محاق قبتي دولة دال محاق شقيسي محاق سو قبتي وزارة دال محاق قبتي محاق كنيسي نمانكي ده هاي نكي ده هاي نمانكاس وزير رضي عيل او قبان عيل اي وزير رضي او قبان ايه اللي انتاسو وزير واي ايه وحي حوق سارين ايه ايه لبانا ذكوك عيان إلا بلورت أرجع وأكون تاني إلا خير البأي طريق لغة تخص السوق والرادنة because أول ما يسأل كجر رئيس الوزراء ده بقى له رئيس الوزراء وركود الرادية رئيس الوزراء له وزارة ده محيط قبته ما يسأل كجر مركا خير ماهن خير وانولانا وانا جوجا خير شلا نن مقع على أو محيط هاي نرويد دكانه مقع إلهي حول سوق دروها ما أنت
uma baahna xoolo multi millionaire way laakiin idinku rabay inuu idin meel faqriga idin ka saaro waa sadideene wax kala qaadana leedihin intaas aan kaga baxaya wasiirada khayro wasiiradii adiga aad soo magacowday aad mid walba u yeeray sidaysaaye wasaarada maxay qatay wasaaradaad maxay yeeshay intaas xildhibaanada kuwaas xildhibaanada kugu iftiimiyeen xildhibaanada iyaga kugu direen wasiiradaasoo dhan mujada haddii aad soo noqoto aad xilka ka digin inta wasiir aad magacowday wada deji wasiirada aad soo magacaabaysid inta soo wada aruursada xaramka keeno kitaab jaamaca kuwada madhaarsii ilaa dadkaan xalaali xaraan ma kala yaqaanaan ayagaa kugu diran xildhibaanadan xildhibaanadana lacag doonayaal waay ku nugoodsa qari kabiirba xildhibaan araglana meesha maba ku arkinba midba mid kale waa ka xuxsan yahay marka xaya meesha khayra jiro jawaan ku dhah jibkaa la dheeldheel abo ii noolow guul iyo gobonimo nolol iyo horumaraan ku rajeynaa insha allah nags madaxweynaha dambena adiga waay asalaamu calaykum.